السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام عليكم سوى هذا فيديو عصب إن شاء الله فيديو غا مانت محو آي فيديو almost 2 مانت عليك عدسناي حق تيك توك جي سناب شات كا عبتان والبقوة سميو حالي دا بايوي ما نسو قليسيت متقانا يوتيوب كا actually عبتان ياش أنا سمينا وحا سمياني جي ولا شيء وحانو كوبي لابنا إنا أسمينا حافلة ده دادك أسمينينا داد أياب هيد البدان عبتان يرقو جيسا لغو شرحاناي وحيرو قرح بدان إيه تيريرو كوان سو كان دادك أسمي أما كاستمر كا أما متقانا عن أسمينا إن حافلة ده وكالي تو ما أهان كانان مانت إذن الوداك دونو كان إذن الوداك دونو حواي كو يرقو أدي أفاميل كا وغرقا وغو سميسين كرتيد ما دامو كان حافلة ده وحيرو متقانا وكان كاس إسبيشيسل special san u yahay oo alaaba aan ku sameeynaan hatta dukaan qaar lagu soo gudan internetka bis aad ka helisid een alaabada aanu isticmaalno marka dadkan inta idin kula wadaagaa insha Allah waa mid caadiga ah aan iska soo sameesto fridays ko kale to ama marka waqti naftiida qaadanayo ama marka waqti aan iska helo plus een macmacaan yar ayaan idin la wadaagi doonaa hadii Ilaahay idmo iyo cabitaankaanu aad la i weydiinayay soo dhawaada ka sida hadda arkaysiin macmacaanka sameynayo waxa ka bilaabaya lotus cream kwaaxaysiin buskudka lotus ka creamkiisa ayaa jiro oo aan ku soo darsaday whipped cream intana waxa igu qasan philadelphia with maxaa dhaa with chocolate swedish chocolate ka cad iyo waxa igu qasan wax yar oo sokor ah iyo wax yar oo been ah oo whipped cream ah wuxuu sameynayaa dhadhan degan oo macaan badan ayuu sameynayaa soo marka qaarna chocolate caadi oo chocolate ka madow ku sameystaa marna white chocolate kana isticmaalaa biskut lotus ayaan halkan kor ugu soo shubayse u jeedin and dessert yaal ayaa jira oo sameeyna xafladaha masha Allah kala qurux badan kala macaan laakiin kuwa ma aniga ku guriga ku sameysto aan idin la wadaagaa hadu xadhay doonti wax fiican oo ma tus waxbana ma yeelin kan aan hada idin tusinayo waa kan normal use ka oo aniga aan isticmaalo qof walba walaal aan la wadaago laakiin ku xafladaha u sameeyo ma aan kuwa halka idin ku tusinaa hadu Ilaahay idmo ama mutqaan aniga walaashay baa u sameeyno waa is caawina aniga abaayday en marna ayada ayaa sameeyso marka waqti hayso aniga aan xoog u shaqeyna marka kalena aniga ayaa sameeyo marna waa isku tagnaa waa isla sameeyna marka xoog u badan yahay kala to marka sida hadda xaflad aan sameeyneynay November oo kale to maamacaanka xaflada dhan ayaa sameeyneynay soo aad inoo ugu cusleeyso waxa ku qasbanay inaan isku imaano isla sameeyno marka taa inta arkayseen miraha oo tufaax turkishka granate apple ayaa la dhahaa laakiin ma aqaanin magacyada kale to geedkaas ayaan isticmaalayaa mirahan gududan kulay waxsiin muraa oo geedka weyn oo tufaax weyn oo gududan ku jira waaye miraas ayaan ka isticmaalay maamacaanka saa ujeedin wax yar oo macaan badan oo kusoo baxay geeska dhigtay waxaa kaloo dhinac noogu sameysnay aan sameysanay keeg yariis ah aan guriga ku sameysanay soo marka keega maadaama uu focus keeg ahayn oo maamacaankaani cabitaanka inaa ee yaani ehed inaa ee la wadaago maamacaanka yar xataa ma iskaga soo daray laakiin first of all wax la igu wareeriyay oo baa haatan wax yar aan kasoo dhigo snapchatkayga walaal uu qeyla hadda uu buuxaa dad baa xumaan iga qaatay dad baa madqana iska kayso video iska aamusay yaani full youtube ka imhalla tiktok iga kala asagana aad u buuxaa video walba aan soo geliyo walaal cabitaanka soo sameeyay maana la soo wadaagtay baa leeyahay marka cabitaanada saaydiin sheego kuwa xafladaha waa kuwa private no ah anaka oo anaka una sameeyno oo alaabadooduna saaydiin sheego walaal qaalina ku dalabno internetka bisna ka dalabno oo guriga yani anaka ku dalbano ayako packet weyn ah inuu yaalaan kuwa kale tan kuwa anaka iska sameysano marka aad soo dhawaadays ujeedin barafkan waxa igu jirto caleen aniga soo sameystay caleenta riixaanta ama mintida loo yaqaan ana ma isticmaali because hadda iso urto cuntadaas oo dhan waa ka soo ma agteeda ma maraayi soo caleen aniga ka helo oo qof Soomaali wili ah hore ugu arkin cabitaanada xafladahan aan u isticmaalno een ma taqaanaaye cuntooyinka aanu isticmaalo meesha riixaanta dadka kale ay isticmaalaan riixaanta ma jeclisaa idin sheegay calaantaas aan barafkii ku soo sameystay waayo maalin walba cabitaan ma sameysanay soo calaanta hadda guriga ii taalana way iga qalalee marka waxaan sameystaa barafkayga ayaan ku sameystaa calaanta kadib ayaan ma taqaana ku soo isticmaalaa cabitaankayga si qurux badan uu igu soo baxaa sida arkaysiin cabitaankayga hadda barafka marka ku rito ma u baahnina calaan kale aan dusha ka soo saaro waana arki doontaa si yar oo qurux badan oo professional kugu soo baxaa mana ka noqonaayo cabitaanaha isku qaqasanay halka kala reebada gaduudkii ama wada oranjiga ama ka noqonaayo marka barafkan sidaas ayaan u soo sameystaa aniga barafka sidaa rabtaa u sameysan kartaa kolay sida wixii aad ku sameysatay uun waa kana baasha idin sheego sidaas waan aniga barafkii aan la soo gashtaa xitaa baraf ayaan fruit la soo gashtaa yaani aan ku soo baxaystaa si hadhowti aan wixii isugu darsado uun sometimes baraf iyo baraf iyo cambo kale ayaan isku dhalaalsanaa kadib waxaan ku soo kor darsadaa uun biyo caadi ah ama biyo sprite ku wixii yaalo hadda cabitaan ku shubaysa ujeedin in cabitaan haysatid ama in siraabiyad oo dhulka fadhiistaan aan haysatid ayaa isticmaali kartaa siraabiyash dhulka fadhiistaa waata had isticmaalo aniga kadibna waxaan soo isticmaali doonaa sprite al isticmaal karaa laakiin sprite badalkiisa
وحقيقة لعبت سبريت عمل ودكان مد سويدش كي إيكاه إيو كدو لوكاها لوكاها استعمالها يا ما دام عبتان قهوس إيو جرؤو تو ماتش سكر إيو هاي مؤبهنت سكر كالات إنو كوسي درتيد مركا كان استعمال دونا so this one was simple one ساعد أركيسين أفك كوبك كمان شرحين متك لا يعني تسين دونا وأفك كوبك عن كشرح دونا وما تقانا يعني سدي سكره كشرح عن كرتا أفك فروتة جيس كسر كرتا واحد سمي سكرتا وجدي عبتان كان سيجر أو سيمبل أو قرح بدن قصوب حي وجدي ما هنو بروفيشنال يعني سي أو قرح بدن أو عنده أورون أو تو ماج إيهن أهن قرحون قصوب حي إن سدا إيدي شيرينة إن بهاش كجيران عار عاركا وأني جا كوسو برف كوسو دلال سدي ما أن مده هذا كرك وقدري مين تنه ما استعمالي عجار كلا زن هذا استعمال دوني أنت أنا أنا في إيه وحرب عبي تانك إنه سداس يقو مخذ الله بس كلر أو قروح بدن أو إيه هذا مربينه يعني إسكال كي قسمه هل كان سب كيدين أنت بس كده لوت سانسو استعمالي سيرب أورنج سيرب هاستعماله أورنج ما هنستغفر الله بحواي باينابل واي سيرب باينابل إيه يو هاستعماله كرك وحكسو مرسدي بس كده كيجا بحشي برفعي كده بسكوت كي كرك سو مرسدي كوبكا انتا وحي ركوداري او سيراب اه ايام بسكوت كرك سو مرسدي كدي مركا تسو جيدين برف كوك سو ريدين هيا كان وا اورنج اساقنا سين برفا استعمالو يا برف كي وقودارت ايلي جستو حاني كالتو سينا هاي ديفرنسي او كسو بيحدونو هادا ميت كاس حاكا نونقو ديارسن وحاواي اونلي كوبكا انبا اه كان لكن كوبكا وان قسو قرحيي ساو جيدين وحان كسو درسنا يا عبتانك او لوكاها بحان قو درسنا يا مادامو كان waas ku jiro sokorka buuxo marka loo kado waxa karaa kaliya in oo isameeyo xumbadaas inuu isameeyo cabitaanka uu iga kala ee kala soconaado ayaan karaa marka cabitaan kale to cabitaan aad cheap ah oo laga isticmaalayo dukaan walba Sweden yaalo oo ay jira soo wadaag doona marka waxyaabihii madqaana aan ku maqnaa aan sameeyna inta iga maqneeyeen ayaa jiro waxaan soo surunayaa stroke ama sugar oo kan lagu dhuuqo aan waxa jir mashallah baayoon badan walaa iga soo dalbadaan cabitaanyaal iyo cuntooyin abaayoon weli waxa jir mashallah aad taqaan adiga xataa oo igu jiraan meesha laakiin private uu ahaayeen waxa jira baay marban in qof la wadaagno inaan soo sameeysey soo qofku wixii san in loo tixgeliyo aad ay muhiim u tahay waxa ma iga gelin ma aha lacag shaqaysano soo that's the most important aan yani focus kii uu ahaa marka kanna waa u jeedin dadka qurux badan oo igu soo baxay balfiira dirta mashallah haaji iyo ilmaha iyo markaasaan kala jumcadii aad ugu soo casuuntid subax qurux badan maaha iimaalka waqti haysa jumcada bisni ahaa tamasti maaha maalin kale oo waqti haysa shaqada oo ka taho kala guriga aad joogto ayaad san ugu soo sameyn kartaa codkayga hadii madqana oo wali idinka gaaban yahay ama idinka xun yahay raali ka ahaad because dhunta wali aanuunuso aan marka saa u jeedin waa kana sida qurux badan aan ugu soo baxay maqaayadada maxaa ka bariyana gurigan oo ku sameysatay wax tumaaj ehna ma ahan wax ma taqaanay horta waxa ugu badiseen baa TikTok iga washay walaalay maxaad doonka qarinay ma nala soo wadaagtay waxa kana waa idin la soo wadaagay ina ka sheeyno waa idin rajaynaya sida aan hore idinku sheegay dad customer ma u sameeyna anagana waa sameysanay yani as a family sida anagu kale iska sameysta walaashay way sameysataa so anagana isku xiranahay walaashay aniga waa isla sameeyna cabitaanada wasaan idin sheegay marka ina video kaashan oo waxna idin ka caawiyay ayaan idin rajaynaa walaalay qaaliga ah walaa TikTok waxaan u maleynaa ma isfahmin ayaan u maleynaa walaalahay maadaama aan dhayni kan inta isticmaal kan saar isticmaal waxaas oo video kitaa soo duubadan cod aan iska soo saarto cod aniga aan lahayn ayaan u maleynaa in ay isfahmin marka hadda waa kana kulay ad wa iskirida u maleynaa sida uu isticmaal wax kasta waa aragtan een maxaa bayooyin ayaa arkay oo weydiinaa cabitaanka waxa ku dareysano sheeg waxa ku daray maxaa waayo waxa isba hadhi kartaa een syrup ka oo baahanta like orange syrup oo kala dibada orange-gi orange syrup aad dhahan kartaa dukaanka kugu dhow ku tusinaayo waa soo iibsanay gurigaada keensanaysa ma fahantay kadib sanadana u isticmaalay hadda aad spray-da ku isticmaal kartaa haddii kale tan loka ku isticmaal kartaa sidaan ay ku isticmaalay meesha waa kana saidi sheeke kala dhinac ku sameysanay oo aan idin la wadaagin sababtoo ah keegaas waqtiga asagana uu sii dheereynayay aniga maadaama ilmiyeeg isugaayeen oo intay good time ay tahay oo 8 dahabinimo la gaaran baa inaan sixii arabo 6 iyo barko kale tab waxa ku qasbana inaan inta fadhiisano aan waqti qaadano oo family time iska qaadano oo sheekaysano oo family film daarano marka that's why aan ma taqaanay aan in kaga daba geeyay laakiin cabitaanka iyo dessertka muhiimka ah aan kaga daba geeyay marka waa kanahay meesha waxa lagu sii kalaya wax la cunay iyo wax la rifay wax lagu talo taaga laga dhigay yaristeed nacnac weli babaxsanaysa waxaanu dhan waxa uu muhiimsanaa idin nacnac in cabitaanku dhex riridato iska dhudhuuxdo
عبتان كاستعماله أما أنسوسمي برفع كبوح لكن لو كذا أقرك أقدرهم هيد عبتان كلول وبنانك إسكيالو مرك برفع كان أنتوا لعلكوا رأي لعبة ما هنو مرك أنت حوك وقبول من أيها اللعبة ذات سوى برفع وبتصنع إن هذي إلما يكون جوعان برفع أسوي يعني كرتاس وبتو إلما برفع مفيد إنه خلف أي بحث وكاكينا مرك واقصة دي سرتي رق روح بدن أي وقت رق روح بدن أسكسو هيستي aan muhiimadda lama hayeed inaan idinka dabagay waa ku xumaa maadaama isla shalay aan idin soo gelinay fiidiyowgan oo deeshala markaan wixii sameysan inaan ilmi waqti qaatay kana hadda adiga kan idin la soo wadaagay.